aad iyo aad loo falanqeeyo, loo baahan yahay. Caawa labadan qodob, qodob waa qodob baaq aan u jeedinayno xarakada shabaab maxaabiista ama dadka doonaya in isoo dhiibaan oo raba oo dowladdu waad ogtihiin xukuumaddu waxay u ballan qaaday inay cafinayso ciddii isoo dhiibta. Kuwii ayagoo hubkooda wata isoo dhiibana waxayba la heli doonaanba maarata in dhaqaale la sii doono. Waxaa iyadan lafteeda guddoomiyaha gobolka Hiiraan uu ballan qaaday ninkii shabaaba ee sarkaal shabaaba soo dilaahay ee soo galaaha dowladda soo dhiibahay isagana in lacag la sii doono, abaalmarin la sii doono. taasi marka horta waxaa marka soo baxday farxadkii iyo kalahaadkii ku dhacay shabaab. run ahaantii mid ilaahay xaggiisa ka yimid waaye, sababna waxa uu ahaa reer Hiiraan mahadda ka gaarto halka uu kasoo bilowday halganka. cidda maanta sheegi kartaa oo dhihi kartaa annagaa saab ahayn waa reer Hiiraan oo ka dhiidhiyey dhibaatadii shacabka Soomaali lagu hayay, ayagaana hormuud ku noqday in dalkan lala dagaalamo shabaab oo la tuso in dad laga adag yihiin laiskana qaban karo. caawa marka waxaan rabnaa laba arrimood inaynu uga faa'iidaysano barnaamijkan. mid waa midda hore waxaa waaye midda aan rabno inaan baaq u jeedino kooxaha argagixisada ah ee hadda saan ogsoonahay wiilashaas waa si dhowr nuuc waaye: nin dhaqaale ku galay, nin cabsi ku galay, nin xoog lagu haysto, iyo kuwo maaragtay ii sheeg maxaan ku yidhi cara ku galay waa, iyo kooxo maaragtay la marhabaabiyey. intaba iskugu jira waa dad kala gedisan, laakiin wax walba filimkood waa dhammaadaan. haddii aad rabto marka inaad babaado, haddii aad rabto inaad adiga noloshaa dib u noolaato, haddii aad rabto inaad dadka Soomaaliyeed ay kaa nabadgalaan, aad ka nabadgasho, wixii hore aan lagu raacan waxaan ku dhihi lahay haddii aad tahay inaad soo dhiibto oo aad soo dhiibto ciidamada ciidamada gaar ahaan dalkan waxaan u marnaynaa ciidamada jooga oo waxaan halkan baaq gaar u jeedinaynaa dadka hadda aagaga laga bilaabo dhulka galgaduud laga bilaabo Webxo, Ceelbuur, Ceeldheer, Ceelbuur maxaa la yiraahdaa Galhareer, deegaanadaas. waxaan leenahay haddii aad shabaab tahay oo aad rabto inaad soo dhiibto waxaan ku xaqiijinaynaa, lambaraan ku siinaynaa, la soo xiriir si aad lagu qaabeeyo oo lagu tuso halkii aad iska soo dhiibi lahayd. lambarkan waa lambar nooga yimid, wuxuu naga soo gaaray furanta ama jiidda hore. jiidda hore ayuu naga soo gaaray. marka waa lambarkaas wuxuu kuu sahli doonaa in aad haddii aad tahay shabaab dowladdii ay aad xubnihii dowladda si nabadgelyo leh aad ugu soo biirto oo dowladdii markaas meeshii loogu talagalay dadkay soo dhiiba lagu marsiiyo iyadoo dhibaata kaasoo gaarin. laakiin su-aasha meesha taagana waxay tahay qofta saas ka faa'iidaysanaysa cafiskaas waa qof rabta inay dalkeeda nafteeda babaado, ummaddii dhibaatada ku haysana inay dib dambe u dhibaataysa aad rabin ogow. laakiin haddaad dhagar rabto oo ama dhagar inaad maagan tahay waxaad ogaanaysaa inaad dhagartaasu dadka lagu fahmi doono, lagana salgaari doono. marka waxaan leenahay dadka dhalinyarada Soomaali ee la qalday, ee la dhibaatay, ee la marn habaabiyey, ee la qalday, ee farxadka ku jooga, ee doonaya inay soo dhiibaan, fursadda inay ka faa'iidaystaan, fursadda Xasan Sheekh Maxamuud uu ballan qaaday in ninkii isoo dhiibaya si wanaagsan loola macaamili doono dowladda soo dhiib. ciidamada marka waxaan ogsoonahay in saacadaha hadda aan ku jirno ciidamadu ay gudaha u gareen, insha allah waxaan rajaynaynaa inay guul la xalli ka keeni doonaan oo deegaanadaas la qaban doono. haddaba deegaanadaas dadka jooga waxaan leenahay haddii aad hayso, haddii aad tahay nin raba inuu kasoo goosto kooxahaas oo doonaya inuu bulshadiisa wax la qaybsan rabo ama lagu daral rabo dhaqan celin loo sameeyo aad rabto, fadlan la soo xiriir lambarkaas shaashada saaran, la soo xiriir. lambarkaas wuxuu kuu sahli doonaa in lagu hago hay-adaha amniga qaybta dadka xilsaaran ama shakhsiyaadka xilsaaran lagu geeyo. lambarkaas ayaad wacaysaa 061481118. lambarkaas la xiriiraysaa, lambarkaas waxaad kalaa kadib waxaa kuu sahli doonaa lambarkaas uu kuu jahi doonaa insha allah ood kala xiriiri doontaa. waa haddii aad tahay dadka la qalday si dhibaatada si adigan lagaga nabadgalo, ummadda Soomaaliyeed kaaga nabadgasho, adigan aad lafahaad u babaado si dadka Soomaaliyeed la qalday, dhalinyarada la qalday, si dhaqan celin loogu sameeyo. haddaba waxaan leenahay ninkii maanta raba inuu ka faa'iidaysto fursadaas madaxweynuhu fidiyey ha ka faa'iidaysto. haddii aadan ka faa'iidaysan rabinna xabadda ku leefi doonta meel xun aana ku dhiman doontaa dhibaatadii cuqubada dadka Soomaaliyeed ka gashana waa lagaa jiri doonaa. ilaahayna waxaan ka baryana haddii aadan dalkaada dadkaada aad u nixin kuwa baxa oo dhinta allah kaa dhigo. waanu ku inkaaraynaa intaad nooshahay
waxaan rajaynaynaa inaadan waxba taraynin. waan ogsoonahay in dhibka Soomaaliya aad u geysteen 15 sano dadkii hagardaamiyey, curyaamiyey, indha tiray, garadkii dhameeyey, aqoonyahana dhameeyey, inaan horta nafsigaasu meel usan, nafsigaasu mid baaqana usan ahayn, dhiiggii la daadiyey dadka Soomaaliya, haweenka Soomaaliya daadiyey, dhibaatada lagu loo geysto. marka waxaan ku leenahay saaxiib, haddaad diyaar u tahay inaad soo dhiibto ama dadkaaga inaad ka mid noqoto, xubnaha soo dhiib, aad noqoto dhaqacin lagu sameeyo, nidaamka dowladda lagu marsiiyo, procedurekaas lagu marsiiyo, lambarkaas oo jiidda hore ciyaad kala xiriirs, jiidda hore waa aagga maxaas waaye iyo ceelbuur ilaa dhulkaas ku teesan. ayaga ayaa noo soo gudbiyey dadka frontiga jooga ayaa noo soo gudbiyey xiriir aan la sameynay si aynan dadkii diyaar u ah inay soo dhiibaan si nidaamka dowliga loo soo marsiiyo. ciddaad Soomaali, ciddaad doonta ka noqo, qabiilkaad doonta noqo, haddii aad ahayd dagaal qabyaashii doonaya inuu isoo daariyo, waxaa lagaa rabaa inaad dowladda soo dhiibto, lambarkaasna aad isku soo dhiibto. waa jiraa lambarro kale oo dowladdu ciidan ay soo bandhigtay, waa jiraa. marka waxaan rajeynaa intaas halkaas aan u bixinaa. taas waa barnaamijkeenii qaybtiisa hore. haddii aad ciddi kale oo tale u jeedinaysaan, insha allah waxaan rajeynaa lambarku waa qaldan, lilee lambarkan isagu qaldan, lambarkan waa saxan yahay 0614811 8, saas inay nagu soo qoraan jecela 0614811 8 suba lambarka halahada, lambarka noola soo qoray bini aadan aan nawa qaldi karnaa. bal aan ku noqdo mar labaad, lambarka mar labaad bal aan ku noqdo bini aadan aan nahay nin oday axyo, lambarka waa qaldan yahay, marka waa saxan insha allah. waxaan rajeynayna 0154 war waa run waa ma absoor waa kuxumahay, lambarka waa qalday, waa run waa qalday, lambarkaas waa kuxumahay. waa qalad raallahada, lambarka waa qalday, soor waa kuxumahay, lambarka laftii si noogula soo qoraan qalday raallahada, qoraalkan qalday. marka haddaan saxaynan lambarka meeshaas ay ka tahay 5ta, waa maasan yahay ninka commentiga soo qora arkay hadda, aada u maasan yahay, waa maasan yahay, lambarkaas saas waay, saan rajeynaya saas waay. waxaan rajeynaya 0615 war halahaad ya, waa maasan yahay ninkaas noo soo qoray, aada u maasan yahay ninkaas noo soo qoray, waa hawa 4811 halahaada. degdegan lafteen aan ku qorna marka noola yirinay mar labaada insha allah. marka waa maasantiin, lambarku waa kaasa. marka waxaa raalahaada lambarka hore waa lambar qaldan, lambarka waa lambarka saxan, raalahaada waa 0615811 8. haddii aad joogto Soomaaliya, dhulka Soomaaliyeed, aad ogtahay rag shabaab, aad ogtahay oo weliba aag hadda aan ku sheegayo, ka bilow wabxo maxaas, wabxo wabxo yaan maxaas ku oran, waa wabxo ilaa ceelbo, ilaa garhereeri, ilaa maxaa la yidhahdaa degmooyinkan yaro abdiyar, tuulooyinkaas ama ma aqaano weligii ma tegine, laakiin degmooyinkaas, tuulooyinkaas, haddii aad taqaano dad rab inay soo dhiibaan, lambarkaa la xiriiraa 0615811. qofka waa mahadsan yahay wallahi, lambarkaa kaa qaldan u dhahay, waa mahadsan yahay runtii, waxaa waaye lambarkaa kaa qaldan wallahi, waa aad aan u faraxsanahay inaan meel inagoo barnaamijkiina laafi, haddana in qaladkiin marba du bixi lahaa barnaamijka oo toos u bixi lahaa, aad daraalahayd oo aan soo noqonayn, laakiin waa maasin, waa maasinta. marka waa lambarku, lambarkaas waa, waxaan rajeynaa in aad runtii qayb ka noqon doontaa insha allah. weli waa qalada urbaan, maxaa qalda, bismillaahi. raallahaada lambarka qalada lagu leeyahay Soomaaliya igu joohray ka wacayan horta 0 6 0 6 1 5 4 5 4 rol maskax mali wallahi billah, waa 5 4 waa 5 4 waa sax 5 4 ashant 5 4 8 1 1 54811 8 saas waa. raalahaada maasan yahay wallahi billah, waa haddu saxan yahay, lambar aan ka tegaya marog, aad u maasan yahay qofkaas wallahi, waa waxaa umalaya saraakiish laftooda umalana oo aagga hore ku jira, oo xiriir aan la sameeyo nala soo sameeyey, oo noo ballan qaaday in ay mari doonaan nidaamka procedureka dowladda ugu talagashay, sababtoo aan wiilashaan lasoo qabtaa
بروسيجر دولد مريض دونتا بروسيجر كاس اي دولد مريض دونتو وا بروسيجر دولد او ترغش نمبر كو اساس وا ان شاء الله عمل انه نمبر كان صحيح هلا هلا استوديو برنامج من ديارني يا كرك قرن هلا هلا نمبر كسومالي سبع عمر كان قال ايه marka نمبر كان بروسيجر دولد او ترغش دكي سو ديبا دولد و خوغو تلغشاي نام لوغو تلغال marka qofti soo dhibto aydoona dhibaateen dib loo geysan ayaa waxaa lagu wareejinaa dhaqan celinta meel loogu talagalay oo lagu dhaqaaceeyo xirfado lagu baro noloshiisa lagu ambaqaado lagu wacyigeliyo qashinkii lagu shubay looga dhaqo marka si ayna ninka dadkan dhalinyaro soomaalida la qaldaba marka si aana dhibaatadii ay dadka ku hayeen maskaxdooda xataa hoog buuxisa marka nin dhiig maalba ku qoysan jiray dadka lay jiray bulshada lagu soo dayi karo waa in wax laga qabtaa oo la dhaqan celiya wax la fahamsiiyo waxaan uu ku jira uu ka shalaya ka qoomaya la yiraahdaa warnigu kaa dilaysa maad aqoon nin diin bartay culumaad dilaysay macalinaad dilaysay brofesoraad dilaysay dhakhtaraad dilaysay ayaga laftooda la fahamsii waa oo la yihahda warnigu nafsigaa dalka gashay iyo dhibaatahaas aad u ka geysa haddana dowladdu waxay ku sameysay inay lagu dhaqan celiyo bulshada dib lagugu soo daro marka waxaan rabaa si noloshaada u ambaqaado oo ummadda soomaaliyeedna kaaga nabad gasho adiguna caqabadihii dhibaatooyinka aad geysatay ilaahayna oo maarata aj aada weydiista cafis kuley tira cafis ba lagu cafimaayo nin maarata dhiig galay qof cafimayse balse aad uguma noqoto haddii aad tahay caawa haddii aad tahay nin aad tahay nin soomaali joog ee walaakiis og inuu joogo dhulka shabaabku joogo gaar ahaan dhulka hadda dagaaladu kusii saqayaan ceelbuura galheri dhulkaas fadlan lambarkan la xiriir ayagaa kadib waxay kuu sahli doonaan inaad wuxuu kuu sahli doonaa inaad marka hay-adda xil saaran oo xil saaran marka ciidanku laftiisu xilayn qayb u gaara in dadka soo dhiibaa loo dhiibo qaybtaasuna qayb kale ay la xiriiraan oo maarata magaalada muqdisho xero taabara taabarkaasa meeshaasa la geena dhaqacin loogu sameyna marka haddii aad og tahay adiga weliba dad inta badan ay dhulka ay joogaan isgaarsiin malaha oo warbaahinta inta badan waxaa waaye telefoonay ayuu iska dhegeystaan laakiin adigaa barzembi adigaa wiilkaadi u yahay adaa adeeru ah adigaa abtu ah waxaa laga yaaba inaad caawa iga dhegeysanayso balcad ama beledweyne ama xamar wiilkaad adeer ku tahay ama abtu ku tahay wuxuu jooga ceelbuur oo ka dagaalame oo shabaab aha la xiriir oo waxaa tiraha warnihi soo dhiibdhe oo waxaa tiraha inuu lambarkan wac isdhiibdhe asigana si uuna u badbaado xaqiiqa waxaan ii sheegeen anaga haddaana somal wadan t v been ma sheegeen lambarkan wuxuu usii sahli doonaa oo kala xiriiri doonaa soo isu dhiibi lahaa halkuu maala ciidanka isku dhiibi lahaa iyo meesha isku dhiibi lahaa daas ol marka waxaan rajaynaynaa intaa halkaas noqoto laakiin waxaad ogaanaysay nin walba ninkii raba maanta inuu dadkiisa lamid noqdo dhibkii uu galay ama dhibaatadii cuqubada dadka soomaali uu ka galana in maaragtay ilaahay uu nolol caadi u bilaabo rabo ee ninkaan nolol rabina dagaalka ha ku dhunto ninkaan nolol rabin oo dhiigga soomaalida banaystay isagoo maarata gacan ku dhigla oo dhibaatana geystay ayuu tegi doonaa laakiin ilahay waxaan ka baryana kuwii dhibka soomaali u geystay in ilaahay ba dagaal ku bixiyo dad badanoo la qaldayaan ognahay dad badanoo la siraybaa jira dad badana oo maarata ii sheeg laakiin labada nooco ugu xun waxaa waaya nuuca cad ii sheeg maxaan ku dhaqaalaha ka sameeyo iyo nuuca mabdiyan u aaminsan dadka ugu xun waa dadkaas waana dad la rabo in noocyo kale waxaa jira cabsi loo geeyey noocyo kaloo dad kaloo la qasbay aa jira waxaan leenaa marka inaad ka faa'idaysato oo dalkaada uga faa'idaysaa ficnaa lahayd oo aad dhibaatada aad ku jirto aad ka baxdo ummaddaad la jaan qaado dalka maamul buu leeyahay xukuumad buu leeyahay war nolosha adduunyada la jaanqaad oo walaalaha la jaanqaad oo dadkaad kusoo dadkaa leynaysa waa jidkaad xubno ka mid ha leynaysa walaalkaad dilaysa adeerkaad dilaysa abtigaad dilaysa cuqaashaad dilaysa macalinkaad dilaysa indhaad garadkaad dilaysa waxaas mabaadi qaldana lagugu shubaa dadkaa lagu adeegsana cadow lagaga dhiga marka waxaan leenaa dadka maanta shabaabka ah ee weli ku jira ee weli fikirkaas aaminsan waxaan leenaa walaalow dadkaad kusoo biir dadkaa dhici karaa taas horta halkaas aan ugu bixinaa waxaan halkaas tan halkaas aan ugu tegeynaa waxaan u gudbaynaa barnaamijkeena qaybtiisa kale waxaan rajeynaa in tan insha allah faafi doontaan ilahi idinkiis anaga lafteenu barnaamijka taan bilaabina qaladka lambarka aan qaladnay lakin lambarka dawaa sax noo saxanyahay waxaan rajeynaa inaa insha allah ay la xiriiri doonaan insha allah waa mahadsantiin halkaas aan ku bixinaa mawduucaas mawduuca labaad arno caawo dadka soomaali aan wada qaybsan wuxuu yahay mawduuc aad xasaasu ah waxaad ogeeday madaxweynaha jamhuuraddu xasan sheekh maxamuud inuu shir jaraa'id qabtay shirkaas jaraa'id markuu qabanayo
شر جرايد مهم اها واه شركه جرايد واه شر جرايد وكو قبتي مغالده الى ادنيور مكلا قبت محو يري بل وحو يري عن دقيسان مركو هوريس حسن شي محمود وزير كارمها قدها حكومة الصومال تسمع وار هلا حسن شي محمود دقيسان مركو شر جرايد قبنهم عذر دار ملهن انا اللي يقول ما كان شراكيش امن قال لو قلت كرين نكي او تغى سغرا شيك امر ورو او شيغن هدن وا كوخيلينا نكي ان شباب دبا سوده هاي وا شباب كلكال نبدون ما اها خلدبان ما اها ما خان كو يرادا ولح كلام ما اها وزير ما اها وحبا ما اها وا شباب كلكال شباب خير نك دبا سوده ولا ظلمنا ما هنا ولا ظلم ما ما قا شباب نمي انت لو ايده محكمه لا جي وحبا انت لو وين سو داي سوده لي رو بلد كو سو اادين سيستم ان لنا محكمه داس وحي حكومته سي حكومته رو اقبلينا جوري ها ما سيم سو شيء من هنا وحال يا لما انا رجسينا المانتا موضوع برنامج كبحي ورقه صادق مرحوينا مانتا اي مدحينا كلنا وزير كريم ابو جوده عدالة دورت وحقت عدالة وتيرك دولنا كنت هاي انتهى عدالة دي اللي باي دولنا لما هاي شباب نيو زيرو شباب دوداي وحيا بلا نوت وزير كريم ابو جوده انه صحيح ولا جاوا انه قدام ولا جاوا لكن وزير كريم ابو جوده شكي مكان وجي محكمة إذا ما قال كثير مدحينه نسانو يري وحبا أسلحة قشن واحد أسلحة قشن أرهب بالمسكح دي إنا بالآن قبا أرهتي دي بالوحي كلي بكرت أنا أرهب بس أنا أرهب حين تاني قشن يا أحمد مع الفقي أي كوري يمد حكم شلي محكمة دا إذا مدى قرب كسيدة أي كوري دي سيدة قف أو أي محكمة دو كوئي دي سيئني كتر صنايين دقال مياشا على الشباب إسلا مركانا أي ديلال جيستين وزير فقي أي شيء إن حكم كاسي أو كردعي سيان عدالة أهين لون باهن يهي إن لبارو أو هبين لغو سميهو كيس كال إسكو هايستو أي وحاو يهي حكم كالغوري دي عبد الناصر عثمان نونو oo maxkamaddu ay dil toogashada ku xukuntay taasi oo ah qisaasta marxuun maxamed xaashi farax oo ku geeriyooday weerar ka dhacay duuleedka magaalada muqdisho abdinaasir ayaa loo haystaa eeda ah inuu ka dambeeyay weerarkaas oo lagu qaaday gaari taraafika ah oo jiidayay bajaaj shil ku gashay deegaanka celasha biyaha 7 bishii September ee sanadkan weerarkaas oo dhaawac ka soo gaaray maxamed xaashi farax isla markaana u geeriyooday isla 20kii bishii October ee bishaasi ka dambeysay ee sanadkan hase ahaatee qabarka aad ka loola yaaban yahay ayaa waxa uu yahay in qaar ka mid ah ehelada marxuun maxamed xaashi faarax ay si cad u sheegeen in wiilkooda uusan dilin ninka loo xukumay Cabdullaahi Xaashi Faarax oo la dhashay marxuun ka geeriyooday ayaa sheegay in Cabdinaasir Uusmaan oo ay maxkamadda ciidamadu ku xukuntay dil ayna ku eedeysay inuu dilay walaalkiis Maxamed Xaashi Faarax xaqiiqdii ay tahay mid waxba kama jiraan ah Cabdullaahi Xaashi Faarax ayaa sheegay in macquul ay tahay in ninkan uu ka tirsan yahay Al-Shabaab isla markaana uu dil geystay balse waxa uu sheegay in Maxamed Xaashi Faarax uu san dilin waxa uu tilmaamay in maxamed uu dilay askari ka tirsan ciidamada dawladda federaalka ah isaga oo sheegay in baarayaasha kiiskan ay wareysteen dad arkayay marka dhibkani uu dhacay waxaana uu intaasii ku daray in ninkii dilka geystay la sii daayay isla markaana ninkan maskiinka ah bedelkiisa lagu soo bedelay waxaan isweydiinayaa marka xukunku dhacayay ee la sii daayay dambiilihii kiiska wiilkana loo saaray lana rabo in la dilo meeqa qof oo aan maalin walba aan aragna in gudoomiye shuti uu xukumo iyagoo aan waxba dil ah geysan oo la leeyahay waxbay dileen sidaan oo kale dambi ay salaheyn ama ay san gelin dusha looga saaraya Cabdullaahi Xaashi ayaa si ku soo gabagabeeyay hadalkiisa in dibka ugu badani uu haysto dadka tabarta yar ee wiilkan oo kale uu ka dhashay dhankiisa wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in kiiskan uu muuqdo mid u baahan hubin dib u baarid iyo ka fiirsasho badan waxa muhiim ah in ehelada daba socda kiiska ninkan lagu eedeeyay in lagu qanciyo isla markaana ninka eedaysanaha ay isaguna uu helo cadaalad wariye Cabdiqaadir Ciise oo dhankiisa ka tirsan warbaahinta dawladda oo warkan tabiyay ayaa dhankiisa dib u dhac ku tilmaamay in wasiir Fiqi oo ah mas'uul ka tirsan dawladda uu xilligan casriga ah habeeleed ku difaacayo nin eedaysana ah oo xukun ay ku riday maxkamadda والله هو واه لا ياب لو ان ارتا اني فقي وحان كو اقانا ان انا غنبن
ama asax sanaad ama aqal darmar laakiin inaan gambana u aqaana maxaa waa sistemku hadda kahor ka tirsanaana galmudug marka tirsana galmudug lafteedu eedeynaya fiqi marka hadda ama beel hana ku difaaco anu laakiin waxaa meeshaan ka cad in cadaalad darro jirto nuceerta ahaato fiqina waa ogtiinu taariikhda uu leeyahay taariikhdiisa hore waxaad ka waraysay waa aniga idin sheegi maayo fiqi wuxuu ahaa waxaan arkaya maanta caliyare oo soo dhigay bejkiisa soo dhigay waxaan arkayn caliyare oo ahaa ku-xigihii duqa magaalada ahaa arrimaha amniga xagga amniga ahaa oo bejkiisa soo dhigay waxaan arkayn taariikhda uu ka xusaya 15 dhalinyaraha soomaaliyeed oo ku jirta villa soomaaliya xilligii sheekh shariif mase xasan sheekh maxamuud ay naaqaan wiilo la laayay oo 15 hanti lagala soo baxay xabsigii daynii maaragtay gubta lagu dilay meydkooda la keenay meel kale meel lagu dilay ma naqaan ilaahwi laakiin meydkooda la keenay xilligaasna talyaana isugudu ahaa okay hadda wasiirka amniga waay laakiin anigu shaksiyan waxaan aqaanaa in uu yahay nin aanan gamban ama ha ka tirsanaa sistemka amniga ka tirsanaane waana isagoo sistem ka tirka wasiirka amniga galmudug si toos oo ahal sunna jamac u taageera oo ognahay ahal sunna lafteedu inaysan shabaabo shabaab muskiis ama waa shabaab 199 ayaga lafteeda shabaab ama waxaan u aqaanaaba shabaab inii ahal sunna iyo shabaab isku hal waane waana isku hal markii mabaadiid ay ku socon waxaa mabaadiid diin ay hogeyn laakiin aan mabaadiid diin aan ku dhaqmayn laakiin shaatiga diinta gashteen marka fiqi isagoo sistemka dowladnimo ka tirsanoo wuxuu ayuu dhiir la galay nimankaa maaragtay isheg ahal sunna ayuu taageeray hadda cadaaladii ayuu wax ka sheegay shuute wuxuu xukumay ilaahay og laakiin meelaha kiliyor lagu rajawan yahay ahayd meelaha kiliyor laleeyahay cadaaladu way jirtaa lalahaa maxkamadda ciidamada qalabka sida inta badan sawirka la sheegi jiray meelaha cadaaladu ka jirto oo soomaaliya cadaaladu kama jirta meelaha kiliyor cadaaladu ka jirta waxaa la jiray meesha suwaa meeshii waa la dhalile hadday tan axmed faqisow sheega ee dhacdana oo wiilkan lagu been abuurtay oo ninkan dilka aana geysan la yidhi asaa wax dila la yidhi oo dil hadduu geystay la shabaab shabaab ahaan jiraa lagu laakiin hadduu dilka dilba geystay oo aan ninka uu dilasa ninkan uusan ahayn oo kiis kale asiga soo galaa kiiskan lagu aaminsanayo waa cadaalad darro aad u foorxuma maxaa waa ninkii la dilay marxuunkii la dhashay ayaa wuxuu la taagan yahay war ninkaa ninka walaalkii dila maa mani marka aniga walaakee dilay miyaan difaaci karaa oo maya an ninka walaakee dilay u jeedo maa ninkan leeyahy ninkaanaa dilay maya ma dhahays war walaakay waxaa dilay hebel ninkaanaa dilay ninkaana ma dilin marka fiiri waxyaabaha marka waxaa iska cad meeshaan in wax jiraan waxbaa jira dad waxaa arkaa axmed macalfaqi eedeenaya arkaya laakiin axmed macalfaqi waa laga yaaba inuu taarikhdiisu taarikhdaas ay ahayd laakiin waxaan uu ka hadlaa inay saxan yihiin laga yaaba in waxaan uu ka hadlaana sidii wixii hore qaladka hore karan u hadlan waa laga yaaba labada waa laga yaaba labada suurgalba laakiin waxaan qaadanaynaa ninkii walaalkii la dilay ninkii dilay dembi ka furmaayo ninki walaakaa dilay oo qool kugu jiro lagu xukumay mayaad leedahay walaakay ninkaa ma dilin miyaad dhihay mayaad leedahay ma dhahaysid wax dhan marka waxaa ka qaadanaysa natiijada aa qaadanay wuxuu yahay ninkii la dilay walaalkiis ee iskale qasqaasta meesha waxa uu sheegaa dhuruma waxaa karoo la yaab leh dowladdu nidaam wax ku xalisay leedahay wasiirka amniga wasiirka arrimaha gudaha isagoo ah nidaamka dowliga inuu baraha bulshada soo dhiga maayo waxaa la rabay inuu nidaam kale siyaabo kale u xalliyo siyaabo kale inuu lugad kale ku hadlaa ficneed inuu baraha bulshada kala hadla ma ahayn laakiin inuu lugad qoraal u qoro yidhaahdo arrintan xukunka dib hala soxo waa ficneed laakiin inuu baraha bulshada soo dhigo faqii taas waa ilmo qurxoonayn walow lafteeda si kale u dhaaminayso haddeeba jirto warkaas uu ninkaas faqii uu qoray ay saxan tahay wallaahi waxaa waaye waddanku ma dhowa markaas waddanku ma dhowa maxaa waaye qof haddii qof lagu bedelayo waa xanuun kale waay fiiri aniga saraki aniga dana sikaala boliiskan aha macnaha waxyaabaa nala bara waxaa ka mid aha macnaha nidaamka bini aadamnimadu ay tahay waxaa lagu leeyay boqol kiis
dadka dambiilaha aad soo qabatay waa guul soo maartaa. Waxaa ka xunaa 99 ayaa dad dambiilaha aad soo qabatay. dadkii dembi galay nimaba kiis ku galay dembi gal ayaa lagu qaaday ku guuleysatay. boqolkaas kiis ood ku guuleysatay waxaa ka fiican boqolkaas nin aad ku guuleysa weysaa ka fiican. macnaha boqolkaas ayaad ku guuleysatay, boqolkaas ayaad ku guuleysatay, laakiin qofkii boqolaad ayaa waxa uu noqday qof aan dembiga gelin oo aad dembi u yeeshay. qofkii aan dembiga gelin dembi u yeeshay markaasaa lagu xukumay. waxaa lagu leeyahay marka 99 qofood oo aad dembiyadoodii ku guuleysatay waxaa ka xanuun badan ninkaas aad dembi uuna lahayn aad u yeeshay. marka waxaa taasaa ka xanuun badan. waxaa fiican 99 qofood inay fakadaan oo dembigii ka fakadaan. beriyaad soo qaban kartaa, laakiin nin aad cadaalad darro iyo dulmi intuu xirtay aad ku xukuntay, xanuunkaas wuxuu socon doonaa qarni soco kara. waana dulmi. ilaahayna wuxuu unciyo xawa dulmigu unciyo ummadda lama dulmi. hadda nimankan shabaab dadku waxyaaba ay ku dhaqmaan ugu weyn waa waxaa layidhaha dulmi. waa qofaan waxba ka been, qofaan waxba u dhibin, qofaana isan aanan aqoon ayga waxba u dhibin ayay dilayaan. marka waxaa waa dembiga meesha ugu sarreysay mara, meesha ugu sarreysay ayay sameeyaan. marka waxaa la rabaa qof kasto oo macnaha islaam ah waxaa laga rabaa inuu waxa la yidhaha dulmiga uu ka fogaado. cadaaladdu marka waa halbeega dowladnimo, waa halbeega amni. haddaan meesha cadaalad aysan oolin lama wada joogi karo. haddaana meesha cadaalad oolin wax lama wada qaybsan karo. haddaana meeshu cadaalad oolin administration lama samayn karo. haddaana cadaalad oolin ummaddu lama midayn karo. haddaysan cadaalad oolin ummadda laisuma keeni karo. haddaysan cadaalad oolin ceelka biyaha laga magacaabi karo. haddaysan cadaalad oolin ummaddii jahlo ma wada jeedi karo. haddaysan cadaalad oolin ummaddaasu dowladnimo ma gaari karto. marka cadaaladdu waa halbeega laga cabiro dowladnimada iyo dalkaas. marka caawa ku dheeraaday waxaan idin siinaa markaan qadkan iyo fasaxa falaqeynta iyo faaladiina waa xaggiina annagoo studiya qaybta maaratay isheeg lakiin gudbe labaas qodob caawa. qodob waxaa waaye wasiirka axmed faqi iyo guddoomiye shute. guddoomiye shute la ogtiino dee guddoomiyihii maxkamadda dadka yaroo farakuturisko lalahaa cadaaladii ohel u yihiin. marka shuute faqi anaga shaksiyan labadooda backgroundkooda fiirin waxaan fiirinaynaa waxaa soo yeeray dhabaqa soo yeeray ninkan wasiir waaye waxbuu arkay waxa uu arkay iyo isaga soo jeebkiis kala soo baxay allahu aclam. lakiin waxaan fiirinaynaa eheladii wiilkan la xiray, eheladii wiilkii marxuumkii dhintay oo ku dooday in wiilkooda uu diray ninkaanun uu disan dilin. wax badan baa isdhexyaal laakiin ayadaa soo bixi doonta. laakiin meeshaas waxaa ka cad in dulmi jiro cidda dulmunba. waxaan rabnaa marka waxaa kaloo qodobkeen labaad uu yahay shabaabka isoo dhiibaya iyo qorshaha dowladdu ka mid damacsada waa qorshe wanaagsan. waa ninka shabaab haduu isoo dhiibo intaad adigu dhiman lahayd dad kalay lahayd kulle balaayo owlaad hore usoo qasteen dalkaan inta naftaadana badbaadi ummaddaana ka badbaadi taariikhda shabaabaa dhammaatay beeshka shabaabaa soo xirmay. marka maadaama uu soo xirmay waxaa la rabaa marka inaad nidaamka dowladda amarto adreska lambarka aan idin siiyey iyo muuqaalka aan idin soo gudbiyey waxaa loo soo gudbiyey dadka ciidanka furunta ku jira saraakiishooda qayb ka mid a oo xiriir la sameeyey xiriir nala soo sameeyey oo yidhi waxaad si loo helo aan ugu sahalno nimanka. waxaa dhacday in madaxdoodii ay hardheere ka carareen, waa madaxa shabaab hardheere ka tallaabeen sida warka nagu soo gaaraan way carareen. waxaa joogta dhowr nin oo meesha lagu tago hub haysta, dhowr kale inuu hub ku haysta waxaa rabaa inay soo dhiibaan ayagoona dagaal gelin dad isdilin. nidaamka dowladdu ay u diyaarisay brosijirka loo diyaariya la marsiinaa. marka si brosijirka loo marsiiyo hash waxaa la rabaa inay lasoo xiriiraan si deganaan ayaa lagu qaabilaa. dowladdu maaragtay isheeg muwaadini soomaaliyeed waaye si deganaan lagu qaabilaa. dowladdu waxay yeelaysaa waxay u samaynaysaa dhaqan celin iyo maarataa iyo sidii taabar loogu fidin lahaa oo lagu sameynaa. marka lambarkaa la xiriiraysiin insha allah ayaga isaga ayaa wixii fariina ayaad kala xiriiraysiin
هدي آت هاي عدة صو مالي أكتها بسكة تبعها هدي آت هاي نبديتك تتك هذا نبض لقيس أو سوري أو حكومة سوري عيدا سوري بتعرف كسوع الحرير أسيج وآج وآج شيء ما آكل وآج عربور قال هريري محاس محاس يكون الرلال وحق تقولون كل الحرير أو يرو أنا أقول ندر على حسب هدي آت نشل كاس جوا آت آتوا بيستو إذا ما دو أترتين السوري بتو لفار أنا بتجلسو دواعي عقوبة الصومالية كشوا كش هدا دارت يعني نوراته وحن كل حق يجينا دو قره يستولى هذا البدن وبلا هذا البدن وطلع البدن يقولون بالبدن ما يبغى هدي عبد غير قبطان قلب يقول لك جرنت هاي أو واحد فكر كاس أو بوجر والله هذا البدن لكن هدي نبقى كات هاي السوري أو ما بدل تذكر خلق يبص كم قال لكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته هلو وعليكم السلام ورحمة أحمد وعليكم السلام كل جيم سلو فايسة أمنا نيروبي تي في رأيو كل عياري وأنا قد ما علينا أمرين هذا كبعد الحين وأنا صح معايا ها وأنا صح إن شاء الله ديالهم أحمد وعرت صومالي ما أنت قد بدي رزيزارة وعدا قيسين يسي وهو يري عدالة صومالي كمجر ترزيزارة هنا عدينا ما قرت وصح وحاول مقلي سقط بدي سمعته وجيدنا ما أنت يمان لين ما كان قطع ما أنت كجيد قطبت في عن وجيد ما أدري يستل لكن حاول فهم كان إن دلك يرى عدالة أنا كجيد ولوجي قطبت في عن وجيد وهو يري ولي وهو كان لا يعني من كوري يا شاء وهو يري قف كوري وحال جرب توك إنه ساقبته قف كقائن ودن كإنه ساقبته لكن إسأل لفتي سمع هو يري إنه قف كان كأب يوصل العد إسي هديك الواقع اللي بعطينا يا نبكى سهاد الصومالي كجرتونا نعم واجفته برامج توجد ساقب ما شاء الله برامج عن كده يردون نبى توجد ساقب توداوري يا شو حد والي إن تغير سن يا حق إن أدوينا ده معي تغير سن لكن ما هو داوري توج أوه تذكر كل اللي بعطينا عدكي سما قرطاس وعطاس أحنا الصومالي ما كوهر إيشو ها ما هو يروى يتو كساقبة أذا كائن ودن كساقبة دا قبيلة استا ساقبة أفضل بعرض شيء جايو دا ساقبة صح سيف على مكي ما أنت أوه هذا مال ماي نزتي وحلا رزارو ضدك حيوان وكذا وقت نقول جناي مركو على فوق الله تعالي لا مايا مايا حيوان كمود دينا وحيين وأشياء قاعدون بين آدم نخرة أحمدو أما أها تتك صار معنا بين آدم كلفت فيري أنا كلفت الحيوان كلفت بين آدم كحيوان أغلق لها هاي هدي قعدتها في شعتها حيوان وحليلا وح الله وحدي قلي أي حيوان ليلا حيوان برك حيوان على يا حيوان على بين آدم وحيوان على وحيري بين آدم نقلو ده وارن تتك صومالي ده دد بين آدم مبع أنا تاس فكر كسواكو تاقر لكن ما أنت قد في عن وهم تقوشيغي ألياشي يتوغدي يددك الدولة ده وشيغي وحيري قف والبا حلبان وحا أركي ساوي يري من توغ هوستكو هايست صح أو وحيري دولة دي بعد تتك لغا معمول لي ما أنت قد يسادها لغي ستانيها بقلبها سيما قرت